maamulkaygu wuxuu ballan qaadi doonaa in uu doorka u weynsiiyo dhalinyarada oo ah udub dhaxaadka horumarka bulshadeena sida ay caddahay warbixinihii u dambeeyey bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba waxa ay dhalinyaradu tahay in ka badan 70%. waxa aan aad uga xumahay inaysan doorkii u habboonaa ee ay ku habboonaayeen inaysan helin wuxuu maamulkaygu ballan qaadayaa inuu ahmiyadda weynsiin doono dhalinyarada waxbaridooda tababaridooda shaqasiintooda iyo inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka ee ka saara marxaladda maanta joogo una saara marxaladda ku habboon ee mustaqbalka aan higsanayo dhalinyaradu waa lafdhabarta dalka waana lafdhabarta maamulka